kulaadan oo isugu jirtay gaadiid dagaal xoolo geel iyo ari ka koobna waxa jiidda hore xoreynta ciidamada gobolka Sool odayaasha soo gaarsiiyay kala wareegay guddiga taakulaynta ciidamada Puntland oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda Cabdirashiid Maxamed Xirse. Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Gubsha ayaa sheegay inay sii wadayaan taakulaynta ay la garab taagan yihiin ciidamada difaaca ee gobolka Sool. Xoolahan oo ah geel iyo ari waxaa laga keenay deegaanka Gubsho, waxaana keenay beesha Gumasoor. Ma aha xoolihii u dambeeyey, waa xoolihii u horreeyey. Waa wadaynaa inta maamulka Soomaali Diidka ahi ku amar ku taaglaynahayo gobollada Sool iyo Saraag iyo Cayn. Xoolahaasa waxaa loo sheegay Gubsho, deegaanka Gubsho oo beesha Gumasoor ay galaan. Waa haddee waana wadayaallaha iyo nasaasi wuxuu soo jeeday marka gaalallada iyo dacaan ciidamadana waa kujira, ciidamadana waa jeedan. Waana maqannaa xoolahaasa inta tasaga maaha, waa wax koomada hadda la soo cumbadiyey, waa lagu maqayay, waana la sheegayaa. Beeshuna waxay ka qayb qaadanaysaa xoreynta gobollada Sool iyo Saraag iyo Cayn, naf iyo maalba. Waxaana ku wareejinay guddiga taakulaynta ee reer Puntland oo wuxuu ka mid yahay wasiir Cabdirashiid wasiirka kalluumeysiga. ayaa simcan hay-adda la dagaalanka cudurka AIDS-ka Puntland ee BAG Maxamed Cabdulqaadir Burburshe ayaa ka waramay doorkiisa uu ku lahaa isku xirka bulshada deegaanka Gubsho iyo guddiga taakulaynta ciidamada difaaca ee Puntland. Beesha reer Gumasoor ee degta deegaanka Gubsho aad ayay ugu mahadsan yihiin taakulaynta ay soo gaarsiiyeen ciidanka mujaahidiinta jiidda hore ee Tukaraq. Xaq ayaa loogu lahaa, ma aha inaan u mahad celinno, inay ka qayb qaataan xaq ayaa loogu lahaa difaaca dalka, haddii ahaan lahayd nafac iyo ciidanba. Beeshu labadiiba haddeer way keentay, ciidankiina waa horreeyey, nafaciina hadday keentay. Waana ku mahadsan yihiin, waxayna noo sheegeen inaysan markii ugu dambeysay aysan ahayn, mar labaad iyo mar saddexaad bay keeni doonaan insha allah. Inta howlgalkan uu socdo oo la xoreynayo gobollada gobolka Sool insha allah, annaga mas-uuliyad ahaanna waxaa waajib nagu ahaatay inaan xiriirino ciidankeenna mujaahidiinta ah iyo bulshadeenna. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ka mid ah guddiga taakulaynta ciidamada difaaca Puntland ayaa u mahad celiyey waxgaradka deegaanka Gubsho ee degmada Galkacyo. Maanta halkan waxaynu isugu nimid la wareegidda xoolo isugu jira geel iyo ari oo beesha reer Gumasoor ay ka keeneen deegaanka Gubsho. Dhab iyo dhab baan ugu mahad celinaynaa, xoolahaas waa la wareegnay, waa taakulada ciidamada. Insha allaahu agaasimaha iyo cuqaasha hawshan isku dhabartamiyo u howlgalay waa u mahad celinaynaa. Dhab iyo dhab baan beesha ugu mahad celinaynaa, khayr allaha siiyo. Xoolahaasna waa keeneen awalna ciidamo aad u hubaysan bay hore u soo gudbiyeen. Haddana waxaan rajaynaynaa insha allaahu haddii hawshu waa soconaysaa ilaa ujeeddada reer Puntland ay leeyihiin ay gaaraan oo dalkooda iyo dadkooda ay ka dul qaadaan dadka sida dulmiga ugu soo duulay. Maxamed Saciid Qoslaye, Puntland TV, Garoowe.